السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليالكو سدواد STY channel ما انتا حصمينينا عسرية او فضوط بوحبة دونين ووح قمير دان لهين وابورك سيرا كوسكوسا فحيس سددا كدارو او معناها قميريان انا لكن قمير كمالين انو في عني هاي سو قمير مجعلي مرك ايضا قمير الان او يوغد اللي انكو خصا انتسا دذك بدنا ويقاني لك لو حبو اكونا اي يوغد اي وحاو باعنا بلينبور اي عصبير سوداو شو عن هذا مركا it depends انت بورك قف كربا انا لو كوبا كلا example ربا because وحبذنا كسمة كرتا لو ده كوبا ديجا مركا وح كدر يدون عصبير بس بده حير ادق عن هذا سجق قياس سنة وحير يساك رفتا معناها سيو بورك ما شاء الله سقطرك وصبح وكنتي والله وحبه labo kun bas aan ku daray qofkii rab hal uu ku darsan kara madam burk hooga oo badna maxay yogurt ka marka the whole egg ka isticmaala because yogurt la ku qasa biyo kuma daray biyo qofkii rab ku darsan kara laakin yogurt kum kii lagu qaso burki macnaa adoo fuxiso ku daro kala noqona macnaa yogurt nam ka dhadhamaayo macnaa wax ku soo baxa kuskuuska caadiga ah oo burka macaan oo dadka dhan ay wada yaqaaniin so kuma soo baxay hadhowdi bur oo yogurt am ka dhadhamay waxaas ma dareemaysid masha Allah sidaas ku noqona sida ajiin oo gacantana ku dhageynin adeeg ahayn jilac bibiyana ahayn hadhowdi saas marka masha Allah la wareejina si oo asaga dhan isku la wada ekaado taas u jiid ma meena inuu bibiy noqdo lama rabo waa inuu saas noqdo oo gacanta marka saas ka dhahdo oo gacantaada oo ka degi kara yani meena ma fahmin bol amalo kalaade banooni meel dhahay waa ina birta markii hore si kululaysa birta markay si kulushahay abaar hadhowd wax yar gaabine si oo yaani burki ka kala gubanin quicklyna ugu ririda hadhow burku noqona wax isku la ka wada bisil ka gubanin hadii kala xiliida day karkareeso birtiina dheer tahay burka dhuuxu noqona korkiin uu ku bislaana gudaan ciirin uu ka noqona soo saasa hadana waa inaad ku wada qasi yaani saasa aad u qasaysa maantana qasida ku wada you see it's very easy markii la qasay meel kasto ka gududana already masha Allah waa kaasa dhaxdiisa marka furtid waa kaas eerin ma aha waa bisel mujeeda qamir si waxa lagu baahan yahay ma u baahan wax qamir dhan ina ku waxayno masha Allah marka ani condemns milk gaas isticmaala waa caanahaas oo gasac ku jiro oo looda ah oo macaan laakiin sokor iyo heel ama sokor iyo qorfo oo qofka oo arfaa isminaa uu sameeyo kara guriga ku sameey kara oo sirba marka aniga sidaana college easy la ciyaarka iska jeceliye mar mar casiri macaan wala saga tuurta okay waaye wiilaadana anaga moogta macaan wadi karno hadaan si walba uga soomana xataa bishi hal mar qasba la cunaa marka masha Allah ani caanahan ay wala macaan so qofka testiga jecleen oo caanahan kale dadka dhan badana way yaqaaniin sokor u sameeyo sokor sokorta is easy guru in lagu sameeyo ما شاء الله وكاسا قرح سماها اي معان كريفين اكدع كريفين ددك معان كجعل اوليدي وحاواي ما شاء الله وما هسنتين ولا ليال جساك الله خير اوليدي انت سبسكرايب كهوا ما هسنتين انت سبسكرايب كهم ويلكم تاو تشانل سبسكرايب لايك ان شير ان كومنت هذا وما هسنتين ثانكي سو ماتش جساك الله خير وكاسا عسيريدي ما شاء الله انك دركتين انا قنوا عنا انا سودعي ثانكي